هيئة مارينتا مصيبوين كقرن كأي صدمة عيا ديخ راشينا وحي قرسي سي مغالدة بحضو اي قبل كاقل قدودة ديخ دان او لوغو تلقلي لح بقولو قويس عيا وحا اي كاكوبان تهي نوعيدة كالدوانة اي راشين كا دادكو سيدا مالين لها اي استعمالان عبد السلام عبد الله عمر او كتر سن هيئة صدمة عيا كوري جي ديخ دان قدوميها مغالدة بحضو اي قبل كاقل قدودة هيئة مارينتا مصيبوينكا قرنكا ايه صدمة ايادو كجوابيسا باقي مدحوينها جمهورية دا مدن حسن الشيخ محمود ايه رئيس وزراء حكومة دا مدن حمزة عبد البراء ايها ان قرمة دقدق للاقارو ديقان دا ايه وارتو كجفتو سيقارا قوابها ايه كسعودان هول قلادة حورينتا مارك تيدادكو ايه كسو بركعين دواتوينكا قاركا ايه كجران ان قرمة للاقارو ايه هيئة ساكي سوق قارتي دقمدا بحضو waxaan soo gaarsiinay deeq isugu jirta raashin ka kooban maciishadaha sida dheeliga ay dadku xaafadaha ugu isticmaalaan oo ay maareeyay hay'ad ugu tala gashay inay uga jawaabto baahida halkan ka jirtay dabcan baahida deegaanka ka jirta iyo maareeyay saakay maanta deeqda soo gaarsiinay isku ma dhigmaan laakiin waa imba furki waaye inaan maareeyay deeq kale keenno oo aan maareeyay intii karaan keenan dadka la soo gaarno ku tala jirna maantayna waa daah furayna deeqda aanay waxa isugu jirta cishada kala duwan waxaan ugu tala galnaa hadda 600 qoys inay ma aragtay helaan 80 iyo 80 kilo in qoyskii uu helo ma badna runtii laakiin waxaan islaanahay maalmaha soo socda ay waa intay isticmaal lahaayeen ama intay ku sugan lahaayeen gargaar kale ama dawladda ay imaado ama ka imaado ama deeqaha hay'adaha deeq bixiyasha u keenana intay ku sugan lahaayeen maanta keenay laakiin hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka sodma qorshuhu waxa waaye in deegaankan ay deeq badan soo gaarsiiso duu ilaahay idmo tan ay ahaato tii koowaad oo ay ku sii sugan lahaayeen gurmadka kala duwan waxaan ku wareejinaynaa gudoomiyaha degmada baxdo oo isaga laftiisu maareeyay aad noola shaqeeyay oo jooga oo maareeyay hawshan qaybinteeda iyo masuuliyiinteeda isagu si gaar ah isaga xil saaray hay'aduna maanta runtii shaqo fiican u qabsoontay oo inay baxdo oo maareeyay shaqada ka socotay howlgalada ka socda culayskeeda loog yahay inay soo gaarto runtii wax weyn inooga dhigantahay oo aan maanta halkan dadkeena ugu imaano gudoomiyaha baxdo oo dhankiisa ka hadlay gargaarkan ayaa kaga mahadceliyay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka gargaarkan bini'aadamnimo ee la soo gaarsiiyay halkaasi waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo hay'adda gargaarka iyo masiibooyinka qaranka oo runtii dadaal badan oo ay bixisay maanta ku soo gaartay degmada Baxdo soona gaarsiiyay deeq raashin ah sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda gargaarka Galmudug oo iyaduna qayb ka ahayd inay soo gaartay meeshaan runtii waxaan rabaa insha Allah ta'ala inaan soo koobo wax yar baahiyaha deegaankan ka jira degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ka jira aad iyo aad ayay u fara badan yihiin deegaamo ka badan ilaa 27 tuulo ayaa cadawga argagixisada Al-Shabaab ay burburiyeen oo ay ka burburiyeen hoygii iyo wixii baraagii biyaha ku suba jireen dhammaan xoolahoodina ay dhaceen dadkii ku noolaa deegaamadaas oo dhan waxay daadsan yihiin daafaha degmadan Baxdo ayagoo dhibaatoon xoolahoodii la dhameeyay yacni guri aan haysan har aan haysan ayay joogaan maanta deeqdana soo gaartay waa ka mahadcelinaynaa oo wax yar qofkan ka mahadcelin wax badanna kama mahadceliyo laakiin waxay u dhigan tahay percentage hadii loo qaybsho 110 xitaa ma dhammaan dhihi karnaa 110 ma dhammaan dhihi karnaa dadka ay maaragtay waxa la gaarsiiyay dadka waxaan codsanaynaa oo aan baaq dheer ku dirayaa hay'adda gargaarka u dirayaa in maaragtay meeshaan il gooniya lagu fiiriyo dadkaana waa dadkii cadawga u dhabaradeeyay waa dadkii naftooda iyo maalkooda u huray cadawgiina maanta in badan baa laga xoreeyay deegaamada dhammaan ay dhibaateen maanta waa xor meel aan la tegi karin kuma jirto insha Allah tacala halgankaasna wuu sii socon doonaa waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq kale u jeediyo hay'adaha kale ee aan maaragtay kuwa dowliga kuwan dowliga ahayn dhammaan waxaan u baahanahay in gurmad degdeg ah la soo gaaro deegaankan degmadan iyo deegaanada hoos yimaada Zakri Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال دياغو كوستا هلكا
kani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami